ciidamada dowladda iyo al-shabaab ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada oo dhiigle ee gobolka shabeellaha hoose. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in biyaha webiga lagu furay magaalada, halkaasi oo saameyn xoog leh ay ka geysteen, sida Ibraahim Bashka uu ku warramay. Wararka idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku warramayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay degmadaasi. Waxaana la sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii ciidamada dowladda oo saraakiil ay hogaaminayaan ay u ambabaxeen meel uu ka furmay biyaha webiga Shabeelle si ay u soo xiraan. Waxaana la sheegay in halkaas miinooyin ay ka qarxeen, sidaasna uu ku bilowday dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in xalay saqdii dhexe biyaha webiga Shabeelle lagu furay gudaha degmada Awdheegle, gaar ahaan qaybta galbeed ee degmadaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in intaas kadib ciidamada dowladda shacabku ay ku soo wargeliyeen in biyaha ay gudaha u soo galeen xaafado ka tirsan degmada Awdheegle. Xaafadda biyaha lagu furay ee inta badan uu saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah xaafadda Malable oo ka mid ah xaafadda galbeed ee degmada Awdheegle. Waxaana la sheegay halkaas in uu dagaal xoogan ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen qaybta galbeed ee webiga, sidoo kalena Al-Shabaab ay kasoo dagaalamayeen qaybta bari ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana u dhexeeya biyaha webiga Shabeelle. Miinooyin ayaa la sheegay in ay ka aqarxeen biyaha webiga Shabeelle. Waxaana la sheegay in marka hore halkaas ay ku sii diyaarsanaayeen. Dadka deegaanka iyo idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in ugu dambeyn biyaha webigu lagu furay webiga Shabeelle ay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladdu iskaashanaya ay ku guuleysteen in qayb ka mid ah biyuhu ay xiraan, isla markaana sidoo kalena qayb ka mid ah biyuhu weli uu socdo. Waxaana la sheegay in rasaas goosgoosa weli laga maqlayo gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, biyaha webiga Shabeellena ay kusii socdaan xaafadda Malable oo ka tirsan degmada Awdheegle. Xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiinaya wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa ka warramay. xarunta Afila Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta, oo hadda taariikhduna ay ku beegan tahay 8 December 2019, waxaa kulan xasaasi ah ku yeelan doona xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa maanta waxay xildhibaanada ku hortagaya wasiirada amniga iyo gaadiidka duulista wada xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Saraad Oomar iyo Maxamed Awuukar Islow Ducaale. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmo ka hor fadhiga baarlamaanka ka hor sheegay in si degdeg ah looga baahan yahay in wasiirada amniga iyo gaadiidka duulista wada xukuumadda Soomaaliya ay u hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si arrimo badan wax looga weydiiyo. xildhibaanada ayaa wasiir Oomar wax ka weydiin doona su-aalo la xiriira howlaha shaqo ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo xayiraadihii la saaray madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed xilliyay ku kala sii jeedeen magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Beledweyne. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Awuukar Islow Ducaale ayaa isna waxay xildhibaanada wax ka weydiin doonaan howlaha shaqo ee wasaaradda amniga iyo arrimo la xiriira dhanka amniga caasimada iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Si kastaba, kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada ayaa waxa uu yahay mid aan caadi ahayn, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi uga furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Filla Hargeysa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay in ay ka baxdo heshiiskii ay la gaartay dhinaca Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee deegaanada Galmudug ayaa waxa ay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga digayaan inay ka baxdo heshiiskii ay la gaartay culimo-diinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee la xiriira dhismaha Galmudug iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale doorkooda ku aadan xildhibaanada iyo heshiisyadii gaarka ahaa ee ku aadanaa dhismaha Galmudug. Odayaashu waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ay ceeb weyn ku noqon doonto haddii ay ka baxaan heshiiskaas oo ay la galeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa jira heshiisyo aada og tihiin oo ay dowladdu ay la gashay Ahlu Sunna Wal Jamaaca meelihii ay gacanta ku haysay. Midka ugu weyn waad ogtihiin waxa waaye gobollada dhexe. Waxaad ogtihiin dowladdii Sheekh Shariif 275 baa waxaa loogu daray baarlamaankii jiray 500 baa laga dhigay, waxaana sidaas loo sameeyey markaa shaqadii ay qabteen.
أهل السنة والجماعة وقلد كلية إذا كان كقبطي يعني إنه ما كان ميلو مر اللواي ميله مر كأي كتلين أيين سي أو سلمية أي دولة أول شيء دولة واحد على جربا إن يتحق لي سوي شيء أي كل شيء هذيت هاي قول هذا ده وفدي وضد وسمر هذي هاي ده إلا أدوكت هي نمارك أنت أبضل إلا عليري أنت كده هلا أي أهل السنة أنت لو أحسد قال نسي odayaasha dhaqanka ee deegaanada galmudug ay ahaayeen oo baaq ah suudray dawladda federaalka uguna baaqayeen inaysan ka bixin heshiiska ay la gaartay dhinaca ahlus sunna wal jamaa xulay socdaan howlaha lagu dhisay maamulka galmudug gaar ahaan xulista xildhibaanada oo ka socota magaalada dhuusamareeb wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa digniin ka soo saartay roobab iyo sidoo kale duufaano horay loo saadaaliyay inay ku dhufan karaan gobollada waqooyi iyadoo oo markaasi roobab dabeyla watana ay ku dhufteen deegaana ka tirsan Puntland. Mustafa Samakaab wariyaha dalsan ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeys. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in qaybo ka mid ah dalka Soomaaliland ay ku soo wajahan yihiin roobab dabeyla wata, waxaana shacabka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan roobabkaasi dabeylaha wata. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeen kale hadlay xafiiskiisa waxa uu sidoo kale fariin u diray gaadiidleyda isaga oo ugu baaqay in goobaha biyomareennada ah aanay ku halligin shacabka, waxaana ka mid ahaa hawladiisii sida aynu ka warqabno waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala geeska africa ay soomaaliland kow ka tahay sidaa laajligeed lagama maarmaan waxaa oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaan inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Soomaaliland aalwal waxaynu ka war haynaa in sanad walba marka roobab xadlihii ay da-aan mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray biyoqabatan ah, haddii meel biyomareen oo daadku mare lagu jiray, isla reerihii isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan maxaan ku dhahdaa dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka Indian Ocean-ka inay geeskeenna kusoo beegan yihiin ilaa iyo imika inta la qubo. Hadda mayd iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaa ay wax gaarsiiyeen lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga degayna kow marka uga horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareena laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatan u dhowna laga guuro, meelaha fog sarreeya buuraleyda meelaha buuraha lahayna maxaan ku dhahdaayey kuraha yaryar leh meel allaale iyo meeshii joogeedu sarreeyo oo dabeylaha dhacaya ay ugu horreynayaan meesha ay kusoo dhacayaan xeebta inay maxaan ku dhahdaaye baddu kacayso in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro. Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Hargeysa. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sheegay in doorashada Soomaaliya haddii ay noqoto tii 2016-kii la dooran doono sida uu hadalka u dhigay xildhibaano u badan oo shabaab. Xildhibaan Maxamuud Siraaji oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu hadalkan uu ka dhex sheegay kadib markii xildhibaanada goluhu ay dood kulul ay ka yeelanayeen sharciga doorashooyinka qaranka kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Maxamuud Siraaji ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ee la filayeen dalka ay ka dhacdo 2020-2021 haddii ay u dhacdo sidii tii dhacday 2016-kii xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya loo soo doortay in markaasi sanadaha soo socda la dooran doono xildhibaano u badan al-shabaab sida uu yiri. Waxaa ognahay dhammaan taanada ergooyinka 2016-ka wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray in badankooda xitaa la dilay nimankii al-shabaabka ahaa dhibaato badan u geysteen. Waxaa kaloo ognahay dhammaan taanada ka dheregsannahay
in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen shabaabkii oo badankoodana marka ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinayay qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo waxaa marka halis loo yahay in la helo baarlamaan marka u badan yahay shabaab ama la doorto marka madaxweyne shabaab ama wax fikir shabaab marka wato. Marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qaray hadda maxaa la jiray one man one vote, marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhime yani bulshada Soomaaliyeed 10 sano in ka badan wax doorasho maxaa la jiray qof iyo cod kama dhicin, marka xaqoodii dastuuriga in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jira. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku horgudbay yihiin caqabado badan oo la xiriira sidii dadku ay u dooran lahaayeen ama qof kasta oo Soomaali ah oo codkiisa uu u dhiiban lahaa, waxaana markaasi u sheegay in doorashada Soomaaliya haddii ay u dhacdo sidii tii 2016-kii oo xubnaha baarlamaanka lagu soo doortay, tanina ay noqon doonto mid aan taas aan ka duwanayn.